سلام الله عليكم ومدى الصوماليات سودا وهذا ملك صدافها ديال كتشوفتان ساك برامج كين وحيس بدنيحي هل ييجي أو دب وقصو لابتي جروجيسي سيدو ودفاع عدو جحلق مرينك إميلها كجود دنيا هل ييجي سوا كما وياسين حوف أو عريقة مرينك أول هروب وجي من سيدو ودفاع لها أما وجي إلى علين لها ديجانة إس إس سي عدو جا إنكار تقبا أما عدو جا كسر دولة ديجانة إس إس سي مدة سيدات بلودو هالكن سوق علي واقولي استي عرقي يا مريكم بقول لابتي حد نوا قصو لابتي طبعا آخر كيسي هل يجي وح ودي بقصو لابتي دي جانا ديسا هل يجي ياسين حوف علينا يكسر دو قبل كاغا دات كاغا يا دات كتشعل دي جانا دادا سو دو بان كلنا هاي ياسين حوف السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ياسين حوف أدوغيد طبعا هل جن كي ديرا سوق علي dib ayuu ugu soo laabtay sool isagoo hadana doonaya inuu mar labaad ka difaaco cadawgii Muuse Juudaan iyo shayaadintii la socotay sida waragtaa walaalow aad baan soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay aliye qaran wax badan buu ku tusuntay yahay yaasiin waxaan leeyahay isha doqonto ka dadan cadawna kuma arko kan baad ciidii aad horeysatay ee aad beebayaasha iyo kaaraha iyo faysal lugta kaga soo xidhay baad ku soo noqotay farxad ku noolow baan ku leeyahay okay iyo intii ka sii qurux badan oo calanku ka taagan yahay waa tiimida ku soo dhawo welcome okay yasiin waxaa la dhahay markuu garowa ka soo degay ilaa garowa ilaa laascaanood tuulo tuulo ilaa deegaanada SSC oo dhan waxaa la lahaa soo dhawow soo dhawow soo dhawow suulama ora karo reer SSC ninkii u dagaalamay ee naf iyo maal iyo dhiig iyo dhuux ba hura sidaasi ka daran bay soo dhaweeyaan wallahi soomaalidan adeerka si qof walba wuxuu gashado buu kala baxaa waxaan ku leeyahay yaasiin shacabkan wuxuu gashaday baa lagu soo dhaweynayaa wuu mutaystay intaa iyo inka badan iyo inaan lahayn baa deerto yaasiin waxaan leeyahay gurigaagii weeye inkastuusan mahad celin u baahnayn oo ninku gurigiisa u difaacdiya magaciisa haddana waxaan leeyahay xafidullah allaha ku xiftiyo waa baad naga dulqaadeen adiga cabdimadoobe waxaan leeyahay dhiggii nagu sharaf badnaadoo guuleysta 20 jiro noo soo kacay dhiigga noo shubay weliba saasay taa isagu ciyaal qurbu ahaa haddana kaalinta uu galay kuwii dalka joogay may gelin waxaan ku leeyahay eedo walaale in adeer halkaa ka sii wad maalintii loo baahnaana wuu difaacay maalinta loo baahan yahayna wuu soo noqday okay salahan okay salahan okay yasiin dabcan shacabkiisa jecel iyadoo markii ay ugu dareed ilaa saanood la duqeynayay ayaan xasuusanaa isagoo afka ingiliishka warbaahinta caalamka kula hadlayo leh halkan waxaa ka socda dambiye dagaal uu geysanayo maamulka rajiimka ee ka taliya gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya dalkan adeerka si dad badan baa badbaadiyey maaha jamaahiirta keliya boqolaal jamaahiir oo qurbaha ku nool baa jira oo dhiiggiiyo dheecaanka u shubay boqolaalka jamaahiirta ee qurbaha jira kuwa dalka jooga ee qoriga maanta qaatay 15-ka sana ayay qoriga waa 80 waayo khaatoon maalintii la dhisay heshiisii lagu dhawaaqay qofal waa garanaya xilligay ahayd dhaqaalihii maalintaa ku baxay anugu waa ka taliya waxaan idhi 200 oo tignika ah iyo 300 oo wiil oo buurta fuushaad ha lagu bixiyo laakiin may noqone saddex madaxweynihii maamul baa lagu dhisay dhimale asaaska xilligaa maanta midaheedaa la guranayaa wax tegina laguma noqdo waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii isaaq meel walba sawir yaroo etoobiyaan intay soo qaadaan soo dhigayoon etoobiyaankii alla ku dhac fara badanaa been badanaa xataa xuduudka buu hodlaya saaka imaan karin ka daacari soomaaliyeed etoobiya inay soo gashee xuduudka soomaali ayayan soo geli karin okay sawiraday dhulka la wareegayaan 2000 iyo 2020-kii bishii 9-16-kii ayay baladhiigimaadeen haye maalintaa qof
saraakiishaas waxa laga wada hadlay waxaan allah u calshin bay ka wada hadlayeen allah uma calshin tan labaatan jirkiisii nool yahay bay rabeen in ingiriis lala heshiiyo wadamadaa kale laga soo xidhodhil shidaalka garoodho walool ayaa tuuba la rabay in loo rito laakiin cunawaa baa ku dhacday labaatan jir ayaa dhiiggiisa ushuba u dhintay midna badbaadiyey shacabka wuxuudii halkaasaanu marba saa sida daymadaanu ku eegnaa sida diinka uu noo garoodha mafahamti orodkiigii door dhiganada waa loog yahay laakiin inaad reer sayaal baa kuweydiinayaa wallaahi waa isku mid baan u malaynayaa wax walaalo unbay yihiin ilaahay u naxariisto boqol sano ka hor sayid maxamed cabdulla xasan muxuu dhaa ii door wacadalla kufriga waa u daacad dabcan gabay saasoo kale waa boqol sano ka hor buu sayid maxamed cabdulla xasan sheegay waa niman walaala ah ilaa waaga aakhira ha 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 dabcan ii doorku asalkooda soomaali ma aha israa'iil bay mar sheegteen mar gruf waa reerka keliya aan isirkoodu meel u galo aan la aqoonba isirkooda waa la garanayaa habar xabuush waa baqashay iyo door habar xabuush baa la yidhahdaa waa xabashi bay kasoo jeedaan habar xabuush qoladooda rasmigaabay garan waayeen waxay isdhahdeen markay yidhaahdeen oromo abiy axmed kula daartay isdhahdeen oromona maha iyagu waa xabar xabuush waa nimankan abiya dagaalka kula jira caasimadii beer maxaa la dhaha beerxadaar ka qabsaday marka idoor iyo gaal waxaa iskale inasuus loo kale wuxuu yidhi gabaygiisa waxaa ku jiray orhogoyinuu farantigiiryadii guraye haddii aad u haajiri lahayd heliba maysane war hayhaata dheer buu jiraa hilimaadii siiye inay duriidu heer sareeto horumaar weyn gaadhay asuu weli habsaankiinu yahay heliba maysane abaar inaan qabtaanina xibsow haatan loo ogaay isaaq before after ilaa xilligii ingiriiskii ay ku saseereen dhaha ku kala qaadeen weli waxay raadinayaan gaalkii gaalkii in la eriyey oo buuro laga tuuro dalkiisi uu ku noqday weli moogaa waxay moodayaan daha dabadiisa inuu ku jiro ugu dhaxiro bal adigu haddeed in la xayriyey beri hore habashira dalka baayana imaan karin habashi dal ma imaan karta okay xalay qolyaha isaaq waxay soo saareen waxay dheheen boqol qof baa qaranimadii isaaqa difaacay boqolka nin waxaa ku jira nin william gafilson la dhaho dabcan xildhibaan ingiriis ah anigu waxaan isdhahay nimanka dhahay ninkanu qaranimada yadu difaacay nin cad weeye oo ingiriiska kasoo jeeda dee waxaan isdhahay reerkan gaalada iyo dabcan isaaqu kolley insir uunbay wadaagaan so lagama yaabo asalkooduba inay dad kristan ahaayeen ilan haddaa sayid maxamed cabdulla xasan ilaahay usoo diri lahayn hadda magaalada berbera waxaa laga heli lahaa nin la dhaho david michael hyson belodha soomaaha waxaa yaala berbera oo ilaaha deer xusaan tiirarkii lagu qaadi jiray koofil ay ku xambaari jireen tiirar bay moogtay ku qaadi jireen saddex tiir laba tiirba intuu ku fadhiisto baa afar nin labana afafkaa hore qaban jirtay labana afafkaa kale isna bartanku kaga fadhii jiray oo hoosta gambar yar ku samaysan yahay markaa subax la afar baa qaadi jirtay labana way ka horreyn jirtay labana way ka dambeyn jirtay waa taariikh qoran markay dhigaan uu dhulka kursigiisa ku fadhiisto waxay odhan jireen ingiriis dhalado kuma dhaafi karee xaggee kaa dhunkadaa okay reeraha qaadi jiray waxaa la dhahay horta waxaa u badnaa qolada habar awasha la dhahaa u badnaa oo dabcan iyagu gaalo raac bay ahaayeen habar jeclaa kusoo xigtay habar yoonista ciidagala arabka waxaa la qolada arabka la dhaho waxaa la dhahay waxaa la siin jiray kuraasta dambe farfadhiista la oran jiray bay arab dee geel iyo xooluhu u qali jiray ayaasiin jiray mid baa wax qaldan ii baase okay waxaynu u nimaanaynaa buguu sheegay arab xooluhu qali jiray cidla kuraasba siin jiray laakiin idoor nimanka sida dhabtaa u xambaarsanaan jiray oogtay berbere iyo dhulkaasu deganaan jiray nimanka ciise muuse la yidhaahdo oo meeshooda uu kasoo degay
اوكي ميسانيدا اي دهان وانا اسخيناي خبر جيلو waxa la dhay waxa loogu daray dhowr qof khabar jeeladu horta dad sideeye weey Soomaa dadkii laga qaaday sagaarada magteede Khalid Habar waa ka qaaday khabar jeelo ah ah khabar jeelo ay ku sheegay khabar jeelo miisaaniyada Soomaaliland waxa la dhay waxa loogu daray dhowr qof oo qeyl qeyliya nin futo futo soo xidho Sweden joogo dhow marba mar dhubaanta ay ciirsanaya mar reer Hawd baa ay ciirsanaya dhubaantii waxay ku noqdeen kumanaan iyo kumanaan qof oo yar Sweden joogo weey marba cid buu sheegaa mar wuxuu dhaa cali gariga iga reebay warbaha rasmiga iga reebay okay khabar jeelada horta taariikhdooda maxaad ka taqaan walaal كان مش ما قدرتها ها كان بلد حده بسم الله انتظر ما عاسم غعيد هذا اللي هو سوق هذه وحال ولا قف بسم الله قرني وكان الله كان ما هو سوق هذا ولا قروني بربع حمداي بربع حمدا اوكي وين سعرنا تسالة انا اركيي ورداء ظالم حال دفاعا وحالو دمانية دفاعي اللي يقوم صادرين ايه ملة ورداء اللي يقوم صادرين dadkii qaranka difaacayay lacagtoodi waa yaabanaaye ilaa hadii sida ayda dad miriya uga qayliyaan ilaa dhaqaalaha la siiyo masaaka ka horma ogaanin miisaaniyadii dhamayd Saad Muuse Ciise Maca Ciise Muuse kala qaybsaday kan xajis laguma ba soo darin Arabna iska badaa khabar jeela saddex baa lagaga soo daray oo ciidankooda bakhti ayaa ee mashagada faraxda loo karinayo miisaaniyadda ninka beesha baraf kala joogo la siinayo kuwa faraxadda karsanaya jawaanka ku cunaya faraxadda qaraxda ee leeyahay saliid xitaa waa weynaan ku darsano walaal kuwa maysiiyaan midda kale waxaan arkayaa wiilashii yaryaraa ee shalay ku asqoobayay ayda bisha cadmeydkooda kasoo guraysay markii goo jacadi la baaxsanay iyagoo waaraadadii ku soo guraya markaasa waxay leeyahay xageedasan dalkaanu difaacana aniga wiilkayga 14 jirkaay isagoo birta ka adag oo gangster oo qoriga saintus lagu rogo halkaa kaga shisay sarkaalka la socdo shaaf shooter oo qoriga kala soo baxaraya iyo suuga ka dajinaya halka koodu si cararaya dabada si dhiganaya maxay ka soo gurayaan shalay ti goblantay ee maanta la goblaminayaan waxa leeyahay Soomaaliyeystayaasha SSC oo iyo walaal guuleysta beesha rubaanta ka soo jeeda jiidu jooga qoribo wata uu dagaalamaya halka sodo jirka beelaha isaaq uu joogo hido dhowr iyo hidabiis iyo tumeera ha soo laba hore karo dhubahanta iyo isaaq farqigaas uu dhixiyo halka 14 jirku uu maanta askari dhaba yahay naftiisa iyo dhigiisa dhuuxiisa dadkiisa u horeeyo halka 7 jirki isaaqna uu niikinayo u leeyahay een heesa ku niikinaya iyo fuqsi iyo bala subhanallah halka waxaan kaaga soo qaadanayaa aye horta mar labaad istaaqfur layso reerka Haasimin aye istaaqfur la ninkii wuxuu yiri miktaab ma kataab yaa argaysay buur waniyo la kala tag orodna ma aha ingiriis markaa kicinayay bay dhunkanayeen oo xagaa u dhaqayeen maanta 2024 kii la maray xagee la joogaa dun casriya kondom bay shalay ahaayeen saakara waa kondomkii dadka baryaha isu wada duwaya isku neekinaya subaxiina abaarsay dhigtaan habeenkii la jumeeray ka neekiyaan wiilkayguna subaxii mawaagu markuu baryana qorigu saa u fiiqaya habeenkii la tababar madow ugu jira aniga ma jumeeraha iyo furan mise idabiis baa furan habartii horta reerka habartaa maaragtay haddaan laga qabanin habartaa maaragtay jaarsada ah hoostaka halgan habartaa hoostaka halgan isaa haddaan yar iska qabanin deerun bay ku socdaan habartaas diinta masiixiinta ay haysataa meesha xaruurta waa kaga baabiisaysa
ciyaar ayaan dhexda mara qoxida.